شركه wadashiga wasaaradaha warfaafinta dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ayaa waxa shirka looga hadlayay sidii warbaahinta dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe ay wada shaqayn lahaayeen. Shirkan oo socday muddo 4 maalmood ayaa waxa ka soo qayb galay dawladda Puntland oo ahayd martigeliyaha shirka. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Jubaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo xoghayaha gudiga isgaarsiinta baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ururka saxufiyiinta Soomaaliyeed ee Nuseej, ururka saxufiyiinta Puntland ee MAB. Shirkan ayaa waxa ka soo baxay 22 qodob, waxaana shirka qodobadii ka soo baxay oo faahfaahsan warbaahinta u akhriyay agaasimaha warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubaland Yuusuf Xasan Cadaani. Waxaa lagu heshiiyay qodobada soo socda. Kow, ka qaybgalayaashu waxa ay uga mahadceliyeen wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka ee Puntland oo shirka ku martigelisay magaalada Garoow, iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda federaalka Soomaaliya oo lahayd abaabulka guud ee shirka, iyo wasaaradaha warfaafinta dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya oo aqbalay casuumaadda shirka. Labo, ka qaybgalayaashu waxay soo dhaweeyeen una mahadceliyeen madaxda iyo saxufiyiinta warbaahinta ee doorkooda ku aadan wadatashiga iyo soo gudbinta fikradahooda la xiriira qodobada looga dooday shirka. Saddex, ka qaybgalayaasha ayaa isla gartay in la dardar geliyo howlaha wacyigelinta heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo si siman oo isku xiran looga hirgelinayo dalka oo dhan. Afar, ka qaybgalayaashu waxay isla qaateen in la abuuro lana dhiirigeliyo barnaamijyada ka hadlaya kalsooni dhisidda, dib u heshiisiinta, iscafinta, lana ballaariyo barnaamijka raadiyaha ee wadajir oo diiradda saara howlaha xasiloonida, dhismaha golayaasha deegaanada, iyo dib u heshiisiinta oo laga sii daayo dhammaan idaacadaha dawliga ah marka laga reebo Puntland, maadaama golayaashii deegaan ee Puntland ay dhisan yihiin. Lambar shan, ka qaybgalayaashu waxay isla garteen in la sameeyo barnaamijyo mid ah oo looga hortagayo khatarta argagixisada, isla markaana dhallinyarada lagu hagayo ama loogu hagayo tubta toosan. Wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda Soomaaliya ahna siyaahayaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidan Yoonis ayaa sheegay in shirkan uu sii socon doono, shirkanina uusan ahayn kii ugu dambeeyey. Waxaa daba socdaa shirkii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sida la sheegayna wuxuu ka dhici doonaa sida noo qorshaysan dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in go'aamo taariikhiya aan maanta halkan ku gaarnay oo kumrikiiga lagu soo saaray, waxaana rajaynaynaa insha allah inaan horow sii socon doono. Waxaan ku faraxsanahay waxa ay ka mid tahay ballaarinta in la ballaariyo nidaamka dowladnimo oo aan lagu tuugid magaalada Muqdisho. Sida hadda aan anagu aanu go'aansanay ama aanu isku afgaranay in anagu oo dowladdii federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah inaan ku qabanno magaalada Garoow ee caasimadda ah shirkan oo kale, kuwa kale oo kuwa lamidina waxay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka Puntland, waana daasantahay. Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegay inuu yahay shirkan mid ku dayasho mudan. Soomaalidu waxay tidhaahdaan nin hullaab xuni inuu wax qarsanayaad moodaa. Waxaan idiin markhaati furayaa in wax cad oo qeexan oo aad ummadda Soomaaliyeed u gaadheen inaad hortayada ka akhrideen, hortayada ku saxeexdeen, dhammaanna ay ahaayeen qodobo wax ku oola oo anfici doona marka laga bilaabo wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ilaa iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan dareemayaa shirkan inuu noqon doono mid lagaga daydo oo hormood u noqda wasaaradaha kale. Waxaan leeyahay go'aamadii aad gaadheen iyo war murtiyeedka aad soo saarteen inuu maqbuulan yahay. Dee roob abadaayo waa maqlaysaan roobka jagagacdiisa, marka wax walba waa maqbuulo weyn. Waa ku mahadsantihiin. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoow.